kulankan waa tashiga oo ay soo qaban qaabiyeen golaha fulinta ururka ardayda jaamacadda BSU ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ugu sarreeya golaha fulinta ururka BSSD iyo ardayda kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda BSU. Ardayda ka soo qayb gashay kulankan oo ka kala socday dhammaan kulliyadaha jaamacadda ayaa soo jeediyey fikirro ay danaynayeen inay ka dhaxarkaan waxqabadka ururka. Guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda BSU ee magaciisa loo soo gaabiyey BSSD, Firdowse Muuse Faarax, oo aan kulanka kadib wax ka weydiinay waxa uu kulankani ku saabsanaa, ayaa sheegtay in kulankani ahaa mid ardayda jaamacadda ay uga dhageysanayeen afkaartooda si ay wax uga qabtaan baahiyaha ardayda ee gudaha iyo bannaanka jaamacaddaba. Waxaan hadda ka soo baxnay barnaamij aan ku qabanaynay horweynaha jaamacadda BSU oo aan u qabanaynay ardayda jaamacadda BSU. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa ama ciwaankiisu waxa uu ahaa madasha wada tashiga ardayda jaamacadda BSU. Waxaan yidhi ku biiri taladaada ururkaaga, kala dhex muuqo waxqabadka ururka BSSD. Bay ahayd ujeedad iyadu. Waxaan isugu yeernay ardayda jaamacadda dhigata 6 arday oo ka mid ah fakulti walba waxaan ka soo saarnay 10 arday, 6 arday baan 6 fakulti baan jaamacaddu ka kooban tahay. Runtii waxaan shirkan usoo abaabulay inaanu yacni wada tashi wada sameyno ardayda iyo ururka jaamacaddu inay isdhex galaan. Ardayda waxqabadyo badan baa dhexdooda ka guuxaya, haddaa wareysatid waxqabadyo badan bay doonayaan in loo qabto, inaanu waxqabadyada inay noo soo bandhigaan, inaan tashi ka sameyno si aan u horumarinaha jaamacadda, si aan u horumarinaha waxqabadka ururka, si aan ugu kor ugu qaadi lahayn. Runtii si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waxaa nooga soo baxay waxqabad aad iyo aad u ballaaran, activity badan, fikrado badan bay ardaydu isu soo jeedeen. Oo 6 arday waxay matalayeen jaamacadda ardaydeeda wadatashiga koowaad oo jaamacadda ka dhaca, wayaa noocii soo kale. Waxaan oran karaa wali xataa kama dhicin jaamacadaha garowe inay wadatashigaas oo kale sameeyaan. Yacni ardayda ururkooda intuu soo abaabulo wadatashi oo ardayda dib ugu soo noqonayo leeyahay, maxaa activityga ka dhiganaa, maxaynu wada qabanaa, seebayn u wada soconaa, maxaa caqabadina ku ah. Runtii ardaydu maasha allah waxqabad ballaaran bay soo jeediyeen, waxqabadyo badan iyo falanqeyn badan baan isla dhexgalnay. Waxaan rajaynaynaa waxqabadyada ay soo jeediyeen ardaydu anagu waxqabadyadaas weliba laga hadlayay horumarinta jaamacadda, horumarinta ururka ardayda jaamacadda, sidoo kale jaamacadaha kale ee dheeg gobolka Nugaal, sida loo horumarin lahaa laftigooda, xiriirka jaamacaddu kor ugu qaadi lahayn, sidoo kale wax horumarinta wadanka ama gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale horumarinta Puntland. Waxyaalo badan bay runtii aragtiyo badan bay fikrado badan bay ardaydu soo jeedinayaan. Fikradaha qaybtood waxaaba moodaa inay taabanayaan xataa Soomaaliya oo dhan inay u baahan tahay. Yacni waxay qabadkooda ka dhigayaan inay jaamacaduhu horumariyaan, dhammaan jaamacadaha inay horumariyaan ii sheegay tayada waxbarashada ee jaamacadaha. Waxaan rajaynayaa waxyaalahaas oo dhan inaanu xataa qodobada qaybtood dowladaha ula tegi, dowladda Soomaaliya ula tegi doono, dowladda Puntland ula tegi doono, oo yacni aan ku hadli doono aragtiyaha iyo fikradaha wanaagsan ee haldoorka jaamacadda soo jeediyeen. Maadaama ardayda jaamacaduhu ay tahay waxa keliya dalku ku xisaabtamayo, wax berri ka maalin mustaqbalka ee hagaya ardayda ama hagaya dalka inay yihiin. Waxaan oran karaa aqoonyahanadaas fakultiyada kala ka socday jaamacadda Puntland State University ee BSU, fikrado badan bay maanta soo koobeen. Maasha allah, barnaamijka si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waa markii ugu horreysay oo kulan noocani oo kale ah u dhex maro golaha fulinta ururka iyo qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda BSU. Kaynaan Cabdi Jaamac, Star TV, Garoowe.